ودن وينها روشكا وكمي داكوا أغو أود داوين حقا إيدان كا إيا قلبكا أي وطانبا أيا إمن كا كتشرا حيساد كا غفران حدوديه سيروب كواسو كالاد حيا غاشان بورتا نيتو روشكا أيا صفكا هرا وغتشرا سنعادا هوبكا عالمكا وانا دالكو هبايسان قنبلودا نيوكليرا وانا سوسارا وينو حقا هوبكا بركا أي تمادا دينا عقان تالاها هنانكا الدفاع هودا إيا روشكا وامد كمي داكوا أغو هرايا عالمكا وانا قانتالادا S-400 كواس اوله اوود ديريا ايا مسافة دير اي كاقا هورتيه كران دياردها ايا قانتالادا كاقا بادا رادارادا واسورا قال انا عاركتو قانتال كروشكا الدفاع هودا اي تشيل كشاناد او كورا كيوان براق ايدن او كويا لادر البادن غارهان واعداليه هوب كروشكو اي كردقان دقال كسيريا حسا اهاتي ورشادة قديم كاه ايا فنقرد وامدكا سوسارتا قانتالادا روشكا كردقاي awood laga cabsado xagga gantaalada TV-ga Russian Today ayaa soo bandhigay habka loo sameeyo gantaaladaas oo ah kuwa loo isticmaalay tiknoolajiyad sareysa warshadan oo ah mid weyn oo qadiima muddo dheerna Ruushka u soo saaraysay hub kala duwan oo casri ah waxa ka hawlgalaya marka la sameeyo gantaalka S-400 oo ku mashquulsan in ka badan 15,000 qof oo isugu jira injineero خبرة سارة سراكيل حرف الله يالا ايانا كوهاولا سمين تا قانتالكا S-400 قانتالكا اس ايانا شاقادا ايدانكا ودانكا روشكا غالاي مدحا شركادة افانغراد دينيس بوبكوف ايا حسي ان قانتالكو دولي كلا لباتن البرقسي برسل لغو ديساي لباتن بلود قيبتان اهور شدة مدى واحدة العليسة ayay ka bilaabanaysaa sameynta gantaalka kaas oo aad mid halis badan marka la eego hanaankiisa difaaca gantaalada S-400 ayaa u dhigma gantaalka Mareykanka ee Patriot kale yiraahdo wana kuwa gantaaladan ugu horeeya xagga sarcada caalamka oo dhan S-400 wuxuu awood u leeyahay in uu burburiyo 80 bartilmaameed oo hal mar ah oo dhulka la simo halka Patriot-kuna Mareykanka kiisuna oo isaguna hal waqti burburin karo 8 bartilmaameed qiimaha difaaceedkan Ruushka ee S-400 ayaa lagu qiimeeyay 300 ilaa 500 oo milyan oo dollar halka kan Mareykanka ee Patriot-kuna isna la sheegay inuu ku fadhiyo adduun dhan hal ilaa 6 bilyan oo dollar halkan waa qaybta warshada Avangard qaybteeda electricity-ga taasoo door weyn ku leh sameynta gantaalka S-400 tanina waa qaybta sameysa midda ugu muhiimsan oo ah xasuus kaydiyaha gantaalka waana meesha halkan lagu sameeyo maskaxda saaran gantaalka ee awoodda u leh in laga hago isla markaana uu gaaro bartilmaameedka lagu leeshaamo Ruushka ayaa wuxuu dalabyo ka helay wadamo badan oo daneynaya hubkan casriga kuwaas oo ay ku jiraan kuwa carabeed horena hubkan waxa gacanta ugu dhigay oo Ruushka ka gatay dalalka Hindiya iyo Turkiga sanacadan sareysa ee S-400 ee gantaalada difaaca hawada ee Ruushku wax iminka la geeyay soodimaha Ruushku u leeyahay Yurub kuwaas oo ku dhareersan xadka Ukraine iyo Belarus marka la eegana warshadaha wax soo saarka ee wadanka Ruushku waxa ay qiimihii ugu badnaa geliyeen sanadihii la soo dhaafay soo saaritaanka hub waxuun ka sareeya kan Mareykanka oo xifaaltanka xagga military oo kala dhaxeeyo si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xog dhameystiran fadlan follow gree oo ku xidhnow Shakaal TV